بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 605 عن نعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدعاء هو العبادة. وقرأ قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الحديث رواه الترمذي وأبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، ما أنت تاريخ الإسلام كإتهاي لحية طبنكي بشي صدحات ربيع الأول سنة تكون أفر بقرة فرطني صدح إسلام كان وافق سنة صدح إلى باطنكي بشي طبنا سنة كلا كون إلى باطني كو وحانو قبيني والمدة كسو جري موضوع أن جنة iyo ahlu jannada iyo nicmooyinka ay jannada dhexdeeda leedahay iyo waxyaabahay ku saabsanaabaan muddo kusoo jirran dhammaynay. maanta mowduuc cusub ayaanu bilaabaynaa. lagana yaaba inaan horaan soo maray, inkastoo hadda aan xusuusnayn. laga yaaba inaan qaabab kala duwan kusoo maray, laakiin haddana waa mowduuc had iyo jeer uu qofka muslimka u baahan yahay wey. walaalaha aaraa kala bedelan oo fara badan bay soo qoreen. runtii qaar yidhahda kitaab inaloo bilaabaan rabnaa, qaar yidhaahda tafsiir, qaarba waxbay qaar faraa'id yidhaahda, qolaba waxbay sheegeen. marka qaar arrintan oo kale arrintan bay sheegeen iyo ducooyinkani wixii ku saabsan. marka xagga darsiga iyo ama tafsiir ha ahaado ama kitaab kale ha ahaado, waxaan ooga cudur daaranaynaa had iyo jeer waxaanan soo gudbinayno shuruudo ayuu lehay. waxaanu jecel lahay inuu noqdo shay yar oo kooban oo xadiid qofku akhriyi karo, tafsiirkiisa wixiisana uu kooban yahay, inuu asagoo qoraala iyo asagoo maarata cod ah labaduba uu qofku helo, codkii iyo qoraalkii. marka mar haddii qoraalkii la qorahayo waa inuu ka gaabnado, wax dheer noqonin. marka haddii layihahdo tafsiir ha la akriyo, aayaadkii qur-aanka qoraalkoodii bay in la qoray noqonayaa. marka hal aayad in loo akriyo noqon, lianno ka badan ma qaadi karo waqtigu. haddii layihahdo kitaab ha la akriyana, fiqi hadduu noqdo, haddi had iyo jeer daliil ma leh. aqwaashii culimada iyo wixii la yidhi iyo maaragtay qiila waqaalada in la qoray noqonaysa. marka anu had iyo jeer waxaan jeclahay shayga oo qoraal ah iyo cod isla socdo inuu qofka helo. qofkii akhriyi karana marka qoraalkiina uu akhriyo, codkiina uu dhegeysto. kii kaloo akhriyi karinna codka keli uu ku filaado. marka arrimahaas waxay keenaysaa inaana kitaab geesta aan akhriyin. waxaan anagu dooranno oon soo xulanno oon u aragno inuu munaasab yahay mooyaane inaa maaragtay aana kitaab la akrin. duruufahaasaa diidahaya. waxaa kale waxaan waa wacdi iyo baraarujin wey. wacdi iyo baraarujin weeyaan. duruusta la akrinayo sida qaalibka waxaa fiican qofku meesha uu joogo inuu ooga qaato life, masaajida uu tago uu ka qaato oo wadaadka su-aalo uu weydiiye wixii ku saabsan. saas aada u fiican. ama waxyaabahan laga dhegeysanayo youtube-ki wixii ku saabsan waa kaalmo wey, kaalmo weeyaan. marka iyo baraarujin qayb ka mida wey. inta markaan ka gudbo mowduucaanu soo dooranay, waxaa weeyaan adducaau waladkaaru wa ahmiyatuhuma lixayaati lmuslim. ducada iyo adkaarta iyo ahmiyadda ay nolosha qofka muslimka u leedahay. baabkan waxaan si khaasaan ugu dooranay oon ducada iyo adkaarta aan u nidhi iyo ahmiyadday u leeyihiin qofka muslimka noloshiisa fi dunya waalaakhira. waa arrin baahi had iyo jeer taagan. masaa'ibka dhacahaya, xanuunada dhacahaya, abaaraha dhacahaya, burburka dhacahaya, nabaadguurka dhacahaya, waxaasoo dhan macaasi bini aadamku uu galay baa asal iyo sabab u ah. waxyaabaha lagaga bixi karo waa alla bari wey. alrujuuc ila allahi, ilaahay oo loo noqdo oo alla la baryo, oo had iyo jeer ducada ilaahay subxaanahu watacaala la ilxaaxiyo, lagu celceliyo, baryada ilaahay la badiyo, dikrigiisa la badiyo. taasaa lagaga baxaya. waa masdarulquwa wey. waa silaaxa uu qofka muslimka silaaxa uu hayste ee keliya weeyaane wax kasta uu ku burburin kara wey, oo wax kasta uu ku xallin kara wey. marka saa darteed inuu qofka muslimka inuu had iyo jeer arrintaa uu ogaado. waxyaabaha khalalkii hadda muslimiinta in badan ku dhacay waxaa ka mid a inay lujuugii ilaahay u cararkiisi iyo baryada ilaahay loo carari lahaa inay intay yaraatay in badan oo ka mid a in loo cararo waxyaabaha maadiyaadka, ama caalam hana soo gaadho, ama maaragtay awood maadiya la isticmaalo,
ama kan baan yeelaynaa iyo wax ku saabsan la yidhahdo. nacam waxyaabaha maadiyaadka ha la kaalmaysta, laakiin asal dunidan kownkan iyo aakhire iyo adduun iyo aakhiraba ilaahay baa iska leh, gacan ilaahay bay ku jirtaa, rabbi baa maamula. rabbiga maamula in loo cararo, in xaggaa loo cararo, oo had iyo jeer qofka muslimka culays markuu dareemo rabbulcaalamiin uu gacmaha u horsado ilaahay u baryo. waana waxyaabaha ambiyada ilaahay ay ku dagaalgeli jireen bay. ambiyada ilaahay ciidamo ay leeyihiin iyo hebelkaa iyo lalama diri jirin. nabi keligii aa la diri jir, keligii nabi isagoo ciidan wata la diray ma jirin, isagoo keligii aa la diri jiray. waxa ugu weyne awooddu isticmaali jiray waxay ahayd ducada iyo allabariga, ilaahay baryadiisa ayay. waanu arki doonaa ducada. wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa yarudu lqadaa ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila birulwaalidayn. yani qada ilaahay wax celin kara ma jirta ilaa ducada ilahay iyo baryadiisa mooyaane. cimriga wax ziyaadin kara ma jirta ilaa birulwaalideynka mooyaane. idan qadaha ilaahay ayay wax ka bedelaysa, ayadoo bedelkaaba ay qada ilaahay ay tahay, bay haddana wax ka bedelaysaa ducadu iyo allabarigu. waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, allabarigu iyo ducadu musiibada qofka kusoo socotayba intay ka hortagto iyo samaawaadka iyo hawada isku qabsanayaan ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo, saas u haynaysa. ducadiiba halkaas ku hayn oo isla rafanhayaan oo isla legdamhayaan. marka ducada iyo allabariga iyo cararku aad bay muhiim u tahay. intaa markaan ka gudba xadiidkeen adducaa huwa alcibaada nabigu uu yidhi, waa xadiid saxiixa weeye. alimaamu tirmidi baa sunankiisa kusoo saaray, alimaamu ibnu maaja baa sunankiisa kusoo saaray, alimaamu abu daawuud iyo keyrkood. xadiidku waa xadiid haabita wey. xadiidku xadiid haabit, wa in kaana bacd culama wax ka sheegen, lakin sida raajixa xadiidku waa xadiid sugan wey. sunan tirmidi ayaan lafdigan kasoo xiganay, sheekh albani uu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 2969. sunan ibnu maaja wuxuu ku saxiixinayaa maaragtay ama sunan abi daawuud, sheekh albani wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 1479. sunan ibnu maajahna 3828. intaa iyo keyrkood, saxiix tarkiib wa tarhiib iyo keyrkoodba. marka xadiidku macnihiisu muxuu yahay? nucmaan binu bashiir ba wuxuu leeyahy radi allahu tacaala canhuma wa ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi, adducaau ducadii iyo allabarigii huwa alcibaadatu, cibaado wey, ayadun baa cibaada. adducaau huwa alcibaada, ducadu ayadun baa cibaada wey. adducaau ducadii huwa asaga ducadii unbaa alcibaadatu, cibaadadi. cibaadadu waxay kusoo urureysaa ducada. markaasaa waqara nabigu wuxuu akriyey, waqaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. suurat lgaafir aayadda 6aad wey. nabigu wuxuu akriyey, waqaala rabukum rabbigiin wuxuu yihi, udcuunii ibarya astajib lakum, ama udcuunii icaabuda astajib lakum, waan in ajiibhaya, waa in abaal marinhayaa, ilaa qowlihi laga gaadho maartay daakhiriin, oo aayadda ahayd ina aladiina kuwii yastakbiruuna iska kibrinhayey can cibaadati ani cibaadadayda, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama daakhiriina ayagoo dulaysan. jahanama daakhil ayagoo dulaysan bay jahanama geli doonaan. alxadiid ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan adducaa huwa alcibaada. waxaa soo arooray xadiid dhahaya adducaau mukhu lcibaada, ducadu waa cibaadada dhuuxeeda. ka waa daciif wey, laakiin xadiidka sugan waa xadiidkan weeye. adducaau huwa alcibaada, ducadu ayadun baa cibaada. huwa alcibaada wey, huwa alcibaadatu, cibaadadii wey. ducada waa cibaado wey. haddaanu xadiidka aanu dhowr dhinaca ka istaagno, xadiidku ducadu aan nidhi aqwa silaax muslim, qofka muslimka awoodda ama hubka ugu weyn oo isticmaalo waa duca iyo allabari wey. ducadu waxay u baahan tahay aadaab. aadaab bay leedahay ducada, yani si loo aqbalo ducadaada shuruudahan iyo aadaabtan inaad la timaadi wey. waa waxyaabaha in badan ducooyinkeenna waxa loo aqbali laayahay, shuruudihii iyo wixii loo dhigay ayaa in badan maqan. salaada oo kale, sida la rabo salaada sina looga aqbalo waa inay shuruudeedii iyo arkaanteedii waajibaadkeeda ay leedahay. marka ducada aadaabteeda ducadu aadaab bay leedahay. aadaabteeda waxaa kamid a aadaabu ducaa alikhlaasu lilah, ikhlaasu ducaai lilahi subxaanahu watacaala. baryadaada iyo ducadaada inaa ilaahay u khaalis yeeshay, oo cid kale aada la baryin ooda garab gelinin, inuu khaalis iyo daacadnimo iyo ikhlaas ay ducadaadu ay maarata asal u tahay. qodobka kale labaad, waxaa aadaabta ducada kamida maaragtay idaabat lmadcam,
yani iyo maaragtay malbas iyo mashrab waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysa iyo waxaad xidhanaysa inaad xalaal ka dhigto waana asal bay u tahay haddaad waxaad cunaysa calool gelinaysa ama xidhanaysa ama cabaysa xaaraam yihiin ducadaada la aqbali maayo qodob kale saddexaad ibtidaau ducaai bixamdillahi wathanaa'i calayh inuu qofku ku bilaabo ducada maaragtay ilaahay xamdigiisa iyo ammaantiisa alxamdu lilah wasalaat aad maaragtay tilah wathanaau lilah alxamdu lilah wathanaau lilah aad tiraahdi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamed bimacnaa ilaahay xamdigiisa iyo ammaantiisa aad ducada ku bilowdi ooda markaaba hore un aad rabbanaa aatina fi dunya aada ka bilaabin horta ilaahay aad ammaanti ilaahay aad ku mahadisi maaragtay sida aad samaysa qodobka kale maaragtay afraad oo aadaabta ducada iqtinaamu awqaati alijaaba iyo wataxariha inuu qofku ku dadaalo awqaadaha la ajiiba ducada awqaada waxaa jira ducada la aqbalo sida maaragtay waqtiga yowma carafo oo kale waa zaman barakaysan wey sida maaragtay bisha ramadaan oo kale sida maaragtay maalinka jumcada oo kale thuluth alakhiir oo kale min alleyli waqt alasxaar awqaadaha maaragtay la ajiibo oo qur-aanka iyo axaadiista ay ku soo aroortay in ducada la aqbalo inuu qofku uu ku dadaalo uu ka faa'iidaysto qodob kale shanaad waxaa ka mid a iqtinaamu alaxwaal alatii yustajaabu fiha adducaa yacni xaaladaha uu qofku ku sugan yahay ee ducada la aqbalo xaaladaha hadduu qofku ku sugnaado ducadiisa la aqbalahayo inuu ayadna sidaas oo kale ka faa'iidaysto waxay tahay sujuudda oo kale xaaladuu sujuudsan yahay xaaladda marka uu sooman yahay xaaladuu musaafirka yahay waa xaaladaha waxaa weeyaan qofku hadduu ilaahay baryo la aqbalayo ducadiisa markuu qofku yahay sujuudsan yahay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sujuudda ducada badiya in la ajiibaad mudan tihiin sujuudda xaaladda aad sujuudsan tahay iyo soomka markuu qofku sooman yahay iyo musaafirka markuu yahay iyo waa xaaladaha maaragtay laga aqbalayo qofka hadduu ilaahay baryo aadaabta lixaad tikraaru ducaai walilxaaxi fiihi ducada inuu in badan celceliyo oo hal mar haddaad ilaahay baridi inaad dhihin ilahay waan beriye maaragtay waa kifaaya aada dhih ku celcelisi in badan aad ku celcelisi ducadii iyo alla barigii aad ilaahay ku celcelisi ilxaah qodob kale toddobaad rafcu lyadayn fi xaali ducaa inuu qofku gacmaha kor u taaga markaad ilaahay baryaysi qodob kale sideedaad atawba walrujuucu walilja maarta waliqbaalu cala allah iyo waraddi lmadaalim yani inuu qofku ilaahay u toobad keeno ood ilaahay qaabishi qalbi daacadoo khaalisa ilahay aad maartay oo la noqoti wax allaale wixii dulmi oo samaysayna aad oo haddii xuquuq ahayeen aad iska celis waa waxyaabaha loo baahan yahay aadaabta ducada waxaa ka mid a aadaabu ducaa atadaruc walkhushuuc waraahbatu yani tadaruc iyo isbihinbihin iyo isdhuldhig iyo cabsi ilaahay aad ka cabsanaysi inuu qofku markuu ilaahay baryahayo uu ku dadaalo inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin bu ilahi subxana watacala uu leeyahay markuu ka hadlahayey ambiyada ilahay udcuu rabakum tadarucan wakhufya buu alla subxaana watacala u leeyahy idan ikhwati fillahi intaasoo dhan waa aadaabta ducada iyo alla bariga markuu qofka ilaahay baryahayo inuu marka ilaaliyo sidoo kale aadaabta waxaa kamid a qodob kale tobnaada inuu baryadu ilahay wax uu ku baryahayo iyo adkaaraha uu akhrisanayo wax soo aroortay inuu yahay baa fiican wax macnihiisa uu sax yahay inuusa ducada iyo alla barigu xadgudub usan ku samayn oo waxyaabo dulmi ah ama ithmi iyo dembi ilaahay aada ka baryin maartay iyo wixii ku saabsan idan arrimahaasoo dhan waa aadaabta ducada ee qofka muslimka looga baahan yahay shuruudaha hadduu helo laga helo inay ducadiisa la aqbalo idan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa ahmiyada ducadu leh adducaa huwa alcibaada ducadu ayadan baa cibaado ah ducadu labay u kala baxdaa ducaau lmas'ala iyo wa ducaau lcibaada markaa ducaau lmas'ala iyo wa ducaau lcibaada yani ducadu labay u kala baxaysaa had iyo jeera qur-aanka iyo nusuusta waxa lagu sheegay labaduba way shamlinaysaa ducaau lmas'ala inay tahay oo baryo ilaahay aad ilaahay baryaysa rabbanaa aatina fi dunya xasana aad leedahay waadca allahuma inii asaluka kada wa kada ducaau mas'ala wa alab baa layihahda waa ducaa mas'ale iyo su-aal iyo alab ilahay wax ka dalbaysa ducaau lcibaadana waxaa weeyaan waa cibaadaadkan kale eed samaynaysa ama cibaada ma qalbiya ha ahaato ama qawli ha ahaato ama badani ha ahaato soonka aad soomaysi sadaqada aad bixinaysi zakada aad bixinaysi xajka aad gudanaysi salaada aad tukanaysi waa ducaa cibaada wey cibaado wey waa ducaa cibaado weeyaano
والله بري وي صلاة تكنيسية هي طاعة كجرتي إلهي بدو دوانيس إلهي بدكو برياس حجك ومارتي وعبادات جذنس وبريا إلهي وي زكذو وبريا إلهي وي هو جانسن بيكون سنة إن إلهي هو جانسنتي صونك السيد وكلوي إذا دعاء الله وضع قيبات بككوبانتي دعاء المسألة والطلب هي ودعاء العبادة هي دعاء عبادة إذا مك آيات الله أوليها ادعوني أستجب لكم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم لبضوا علماء يكون لك بيان ادعوني بمعنى اعبدوني وين نقون كرتاي عابدة ما ارتي اثبكم وانا اذا ثوابنا يا ثوابا ما ارتي اذا ما ارتي اذا ابال مرنا يا ادعوني وحاكر نقون كرتا ادعوني بريا لبضي وين نقون كرتا لبضي معنى الدعاء ولهيد والدعاء الطلب والمسألة هي الدعاء العبادة لبضي بآيات وين نقون كرتا وقال ربكم ادعوني بريا اما ادعوني عابدة مركز الدعاء العبادة هي الدعاء المسألة لبضيبة وينقون إيسا إلهي سبحانه وتعالى وحودي سننا بأسماء الحسنى وصفات العلى إنه حقا نتصنون إرزاق حق الرعيتان كيس إخوتي في الله علماء وحيدهن بعض العلماء وحيده الدعاء هو العبادة مركز الشرح هايين وجملة كوبانوي ضمير فصل باللي يمد خبر كي إيو مبتديه نحن ضمير فصل باللكيني كدبنا خبر كي وحال لقليي ما رقتي قلب لقليي جنسية marka ashaas waxay qarqinaysaa oo shamlisanaysaa yani ducaa talab iyo ducaa ibada labadiiba way koobaysaa way labadiiba الدعاء ducadi huwa oo ducadu ba al-ibadatu ibada macna ibadada iyo nuxurkeeda markii la soo ururiyo waa duca way idan ducaa al-masalo ilaahay waxa la weydiisanayo iyo ducaa al-ibada oo badan iyo qeyrkeeda oo ilaahay marka la caabudahay labadiiba way kulmisanaysaa marka ikhwati fillah dhuruufaha lagu jiro iyo xaaladaha muslimiintu maanta si guud ahaan u marahayaan si khaas ahaaneedna aanu Soomaali hadaan nahay aanoo haysata ilaahay baryadiisa iyo cararkiisa ma laga bixi karaa idan ilaahay aanu in badan barino ilaahay waan bariye kali in dheena lagu celceliyo maanta oo dhan leelan wa nahaaran ilaahay aan barino ilaahay subhanahu wa ta'ala haqa anagu irzaaqo kuwa ilaahay subhanahu wa ta'ala in badan baryo u soo noqon Allah naga dhigo hal mar ba xadiidka ku celinayaan الحديث 605 عن نعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدعاء هو العبادة وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الحديث رواه الترمذي وأبو داود وابن ماجه والحديث صحيح هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته